kulanti waxaan daawadayaasheeda qiimaha qadarinta sharafta karaamada ciisaha samaha wanaagiyad xigelinta naga mudano waxaad ku soo dhawaataan war wixii deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale naga soo gaaray warkoodiga imanaya xarunta telefishinka caalamiga CBA oo ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa idin soo jeedin doona inta warku socdo anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuud ah qodobada wararkeena ugu waaweyn aad maqli doontaana waxa ka mid ah daawadayaal. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ay ciidamada dawladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Afgooye. Guddiga uu gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland u saaray xallinta khilaafaadka golahaasi ayaa kulankoodii ugu horreeyay maanta oo ay kaga arrinsanayaan kala qaybsanaanta mudanayaasha waxay ku yeesheen xarunta golahaasi xilli ay biyo la'aan baahsanayay ay ka cabanayaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga. ayaa maayirka magaaladaasi waxa uu sheegay inay dhawaan rajaynayaan in biyo ku filan ay hesho magaaladu. Maxkamadda sare ee dalka Koonfur Afrika ayaa diiday dalab uga yimi qareennada madaxweynihii hore ee Jacob Zuma, kaasi oo ahaa in cafis caafimaad loo fidiyo, waxayna amar ku bixiyeen in dib loogu soo celiyo xabsiga si uu u sii wato 15 bilood oo xadhig ah. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Murudajeex ayaa ka soo horjeestay go'aanka furista ururada, waxayna sheegeen inaan xilligoodii la joogin tartanka ururada siyaasadda. Ciidamada difaaca ee dalka Suuriya ayaa sheegay inay iska difaaceen weeraro gantaalo oo kaga yimi Israa'iil, kuwaasi oo lala beegsaday xeryo ciidan, waxayna wararku sheegayaan in weeraradaasi uu ku nafwaayey hal askari. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Imankii haatana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan.